waa duhurnimo arba talaada taariikhuna ku beegan tahay 28 bisha May sanadka 2019 warkaas oo dhan waxaa la diyaar wariyeyna Maxamuud Cabdinaasir Maxamed soo feysane aad baan u mahadsantahay Maxamed Ahmed Jimcaale faahfaahina dheeraad ayaa ka soo baxay howlgalada ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya ay ka fuliyeen deegaanka iyo tuulooyin hoostaga deegaanka Bariir ee gobolka Shabeellaha Hoose deegaankaasi Bariir tan iyo markii ay la wareegeen ciidamada dawladda waxaa ka dhacay dagaalo iyo weerar markaasi u dhaxeeya xarakada Al-Shabaab iyo ciidamada halkaasi gacanta ku haya waxa ka waramay wariyahayaga Cabdullaahi Cusmaan Cadaani wararkii ugu dambeeyay ee howlgaladaasi warar kala duwan ayaa ka soo baxaya howlgal ciidamo ka tirsan kuwa dawladda federaalka Soomaaliya saacadii la soo dhaafay ka fuliyeen agaarka deegaanka Bariir ee gobolka Shabeellaha Hoose howlgalka oo haamid qorsheysan ayaa waxay ciidamadu ka sameeyeen tuulada Balow oo 1 km u jirta deegaankaasi ciidamada gudaha u galay tuulada ayaa la sheegay inay dab qabsiyeen ilaa 4 gaari oo isugu jiray nooca raaxada iyo kuwa dadweynaha ay loo yaqaan hoomeeda sidoo kale wararka ayaa intaasi ku dareen in ciidanku ay hore u soo kaxeesteen ilaa 6 qof oo ka mid ah dadka deegaanka mid ka mid ah dadka ku dhaqan halkaas oo dhahay Shabeelle ayaa ka warbixiyay howlgalkan waxana uu sheegay in dadka ay soo kaxeesteen ciidamadu ay ahaayeen beerley sida uu hadalka u dhigay jiro ilaa haatan wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada dawladda oo ku aadan howlgalkaasi dhawaan ciidamada dawladda ayaa la wareegay deegaanka Bariir muddo ay ka tirin jireen Al-Shabaab waxana ay howlgal ka wadaan nawaaxiga deegaankaasi taliska ciidamada Mareykanka ee Africomna waxa uu ka warbixiyay duqeymo ay ka fuliyeen ciidamada Mareykanka deegaanka ka tirsan maamulka Puntland war qoraal oo ka soo baxay taliska Mareykanka ee Afrika ayaa lagu sheegay in 3 xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab lagu dilay duqeyn diyaaradeed oo ay ka fuliyeen deegaan ku yaala maamulka Puntland weerarkan oo dhacay 26kii bishan ayaa laga fuliyay dhulka buuraleyda Golis ee gobolka Bari waxaana lagu beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab oo halkaas ka dagaalamay sida warbixinta lagu cadeeyay Afrikom ayaa intaas ku dartay in howlgalka ay fuliyeen iyagoo kaashanaya dawladda federaalka ah ee Soomaaliya waxaana warsaxaafadeedka lagu xusay in aysan jirin wax qasaara ah oo shacabka la gaarsiiyay waa duqeyntii lixaad oo muddo 2 bilood gudahooda ay ciidamada Mareykanka ka geystaan deegaanada Puntland iyadoo ay koonfurtana ka fuliyeen in ka badan 35 weerar tar iyo markii uu bilowday sanadkan Madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxa uu ka hadlay dhul ballaarsiga ay wadaan dalalka dariska la ah Soomaaliya xilli ay dawladda Kenya sheeganeyso qayb ka mid ah badda Soomaaliya. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Itoobiyana dhawaan waxa ay daabacday qariidada Afrika oo ay ka saartay Soomaaliya, waxaana maabkaasi sidoo kale ay ku xustay Soomaaliland in ay tahay dhul ka mid ah dalka Itoobiya. Waxaa ka warramay wariyahayaga Maxamed Ahmed Jimcaale amuurtaasi
xilli muddooyinkii dambe si weyn bulshada Soomaaliyeed isula dhex marayeen dhaqyada qaar ka mid ah dalalka deriska la ah Soomaaliya ee ka dhankaa dhulka Soomaaliyeed ayaa waxaa markii ugu horreysay ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in Soomaaliya ay leedahay kheyraad fara badan, isla markaana aysan jirin cid awood ku qaadan karta, sidaas daraaddeed loo baahan yahay in bulshada Soomaaliyeed aysan hanjabin isla markaana lahaadaan qab sare iyagoo ku kalsoon madaxdooda. Annaga waxaan nahay hal qowmiyad, qowmiyaddaas magaceeda dalka la yidhaahdaa. Dalkaasna waa dal kheyraad badan, dadkiisana waa idinka. Oo hadda cid walba leedahay, waxaan u baahnaan lahayn dhig Soomaali oo kulul in nalagu shubo. Marka wacyiga dadka inaan kordhinno, qabkoodii aan kor u qaadno, wadaniyadoodii aan kor u qaadno, waa dhab. Ummad markay muddo dheer ay ku jirto dagaal sokeeye, qabka hoos u dhaca oo dadku kalsooni baa ka lunta. Mamar waxaa maqlaysaa dalkeena waa la qaadanaya, dowlad heblaa ayaa qaadanaysa. War adiga haddaa nooshaasay dalkaada loo qaadanaya adaaba noole. Adigu haddaa isdhiibto ama aad dhimato, waa sax, waa la qaadan dalkaaga, dalka dal fiican weyn. Laakiin haddaa soo taagan tahay Soomaali waxeeda, qofkii u yimaada isagaa u dhimanaya. Markaas dhiibina qabkiina kor u qaada, kalsooni lahaada. Qof Soomaali meel ku nool yahay dharkiis lama qaadana. Waa yaa jiraan dad Soomaali ah oo la adeegsado, waa jiraan oo shay adeegsado, waa jiraan. Dadkaas hal meel aan uga soo wadajeesanno, weligood waa jirjireen, wax cusub maaha. Hal meel aan uga soo wadajeesanno, dalkeenna dal kale ma lihin. Isagaan leenahay, isagaan ku dhalanay, isagaana ku dhibanaynaa. Qof walba waqtigiisa dhaafayna ma jiro. Marka niyadda kheyr u sheega, cid ma liqi karta malaha. Dacar Soomaali waa dacar wey, waan isku dayay. Meeqasagaan isku dayaan? Dadkii naga horreeya waxba garanayn oo dabkooda fiicnaa banaanka laga maray oo waddamadii annaga Afrika ugu horreeya xorriyadda qaataanna Soomaali laguma soo dhaco. Qabkiina kor u qaada, kalsoonina kor u qaada. Haddii ay jirjireen madax aad shaki ka qabtaan, walaalow shaki ha naga qabin. Annaga idinka hor dhimanayna, annaga diyaar u ah inaanu ka hor dhimanno. Laakiin ha naga harina, ha nooga bixino dagaalka. Mudane madaxweyne Farmaajo ayaa hadalkan u jeediyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika, halkaas oo dhowaan uu uga soo qayb galay xafladda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dalkaas. Waxaana hadalkiisu ku soo aadayaa iyadoo in dhowaanahan dadka Soomaaliyeed ay isla dhex marayaan hadalhaynta dharaaqyada Kenya ee ka dhanka bariga iyo badda Soomaaliya, iyadoo sidoo kale dhowaan Ethiopia iyaduna soo dhigtay barta wasaaraddeeda arrimaha dibadda maafka Afrika oo laga tirtiray qariidada Soomaaliya, walow mar dambe ay cudurdaar ka bixisay tallaabadaasi. Aad buu mahadsan yahay wariyahayaga Maxamed Axmed Jimcaale. Halka weli aad nagala socotaan waa idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho. Markana haddii aan aadno gobollada dhexe ee dalka, ciidamada maamulka Puntland ayaa howlgallo xoogan ka wada waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, sida uu ku soo waramayo wariyahayaga deegaanadaasi Cali Xasan Barqadle. Ciidamada ammaanka maamulka Puntland ayaa howlgallo lixaad la ka wada waqooyiga magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug. Howlgallada oo saacadihii ugu dambeeyay ka socday waqooyiga Gaalkacyo ayaa waxay ahayn kuwo lagu xaqiijinayo ammaanka. Saraakiisha ciidamada sorkacay suwan xiriir kala duwan la sameeyay ayaa ii sheegay in howlgalku uu socdo islamarkaasna ay faahfaahin ka bixin doonaan markuu soo gabangabo. Howlgalka waxaa la sheegay inuu iskugu jiro laba qaybood oo ah mid ciidamada amniga gawaarada beesalka Madowle ay beesalka kaga fiiqayaan, islamarkaasna ay sheegeen inay ammaanka wax u dhimayaan, iyo kuwo lagu xaqiijinayo ammaanka sidoo kaletana lagu baadigoobayo kuxu habeenkii xalay ahaa dilka geystay xaafadda Garsoore ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Ciidamada amniga ayaa lagu arkay goobo muhiim oo ka mid ah waqooyiga magaalada Gaalkacyo, halkaasoo ay baaritaano xoog leh ka wadeen. Ilaa iyo haatan lama soo sheegin tirada rasmiga ee dadka ay ku qabteen ciidamada amniga howlgalka ay sameynayeen, balse waxaa la soo wariyey inay dhowr qof xabsiga u dhaadhacsheen, sida ay noo sheegeen dad goob joogayaal ah.
masuuliyiinta sarsare ee gobolka mudug ee maamulka Puntland u qaabilsan dhanka amaanka oo xirro kala duwan la sameeyay ayaa ka hadlay ilaa iyo haatan howlgalka ka soconaya waqooyiga gaalkacyo balse waxay sheegeen ciidamada amniga ay ku jiraan hawlo waajibkooda isla markaana ay xaqiijinayaan amniga markii ay soo gabagabeeyaan ay warbaahinta u soo bandhigi doonaan dhawaan ayay markii isbeddelka lagu sameeyay maamulka gobolka mudug saraakiisha ciidamada iyo dhammaan hay'adaha kala duwan ee amniga gobolka mudug kadib markii madaxweynaha Puntland uu socdaal ku yimid magaalada Gaalkacyo mas'uuliyiinta cusub ee heer gobolheer degmada saraakiisha ciidanka ayaa iminka doonaya inay la yimaadaan istaraatiijiyad cusub oo dhanka amniga wax looga qabanayo falalka amnidarro ee ku soo laalaabanaya qoyiga magaalada Gaalkacyo. Cali Xasan Barxalle Caliga, wararka Shabeelle, Gaalkacyo. Hay'adda ICRC na waxa ay ka dayrisay xaaladda bini'aadamnimo ee dalka Soomaaliya ku xiran. Wariyahayaga Maxamed Cabdi Qani Salaad ayaa warbixintaasi isha soo mariyay. Hay'adda ICRC ayaa sheegtay in dalka Soomaaliya oo xilligani wajahaya abaar daran taas oo laga yaabo inay ka saameyn badato midii ka dhacday 2016 ilaa 2017. ICRC ayaa sababta ku sheegtay in roobkii guga aysan sanadkan si wanaagsan uga da'in Soomaaliya oo la filayay bilaha Abriil ilaa bisha Juun ee soo socota. Dhammaadka sanadkan in ka badan 1 milyan oo caruur ah ayaa laga cabsi qabaa inay wajahaan nafaqo darro kuwaas oo 175,000 oo ka mid ah ay xaaladooda liidan doonto. ICRC ayaa hoosta ka xariiqday in haddii aan Soomaaliya helin taageero dibadda ah ay fursadda ku badbaadi karaan caruurtani ay tahay mid aad u sii yar. Waxay kaloo hay'adda carabka ku dhufatay in 1.7 milyan oo qof ay la soo gudboonaan doonto cunto yari baahsan, tiradaas oo ku laba jibaarmi doonto middii hore ee 2017. ICRC ayaa hore waa uga howlgalaysay goobo ku yaalla dalka oo Puntland iyo gobollada dhexe ay ka mid yihiin, meelahaas oo ay ka wado barnaamijyo lagu taageerayo qoysaska aadka u tabarta yar. Dhinaca kale, xaalada nololeed oo aad u cagiran ayaa soo food saaray dadka danyarta ah ee ku dhaqan duleedka magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Jaamaca Maxamed Saalax ayaa dadkaasi guryahooda ugu tagay oo warbixintan ka diyaariyay. Xilli lagu guda jiro gudashada waajibaadka bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa boqolaal qoys oo barakacyaal ah waxaa soo food saartay xaalad dhanka nolosha ah haba ugu darnaato iyagoo haatan haysan cunno ay furka dhigtaan. Qoysaskan danta yar ayaa waxaa isku biirsaday colaado soo noqnoqday dagaallo sokeeye, abaaro ku dhuftay gobollada dalka, iyo dagaalka Al-Shabaab ay dowladda Soomaaliya kula jirto, iyagoona aakhirkii qoysaskan xaaladahan ay dhaafsiiyeen xoolihii iyo beerihii ay ku maareynayeen noloshooda, iyagoona ugu dambeyn duruufahan ay dhaxalsiiyeen in ay ku soo barakacaan duleedka magaalada Muqdisho iyo caasimadda gobolka Banaadir. Dadkan ayaa haysan hoyga ay kaga baadsadaan cadceedda kulul iyo qabowga xilliga habeenkii, iyadoona lagu guda jiro xilli roobaadka guga. Waxaana la soo gudboonaatay qoysaskan cunla la'aan baahsan maadaama ay nolosha caruurtooda haatan ay u dheer tahay musqul la'aan oo middaasi ka dhalatay xaalad caafimaad darro. Si aan wax badan uga ogaano xaaladda nololeed ee la soo gudboonaatay dadkan danta yar, ayaa waxaan socdaal shaqo ku tagay kaamka lagu magacaabo runta oo ku yaala deegaanka Weydo ee duleedka magaalada Muqdisho. Waxaana kula kulmay qoysas xaaladooda nololeed ay ku adag tahay. Maxamed Shariif Cabdi oo 5 caruur ah iyo hooyadood ay degan yihiin kaamkan ayaa iga warbixiyay gobolka uu ka yimid iyo xaaladda haatan la soo gudboonaatay. Wallaahi si allaale sidoo Ilaahay wax nagu siiyaan, waxna cunnaa, waxna waa la weeyaa, waxna waa la helaa, wax shaqaal lama hayo, wax qutul diruuri ama hayno, waxna lagu sii kaamka lama arko. Meelahan kasoo hormarnay asal hore soo degenayna waa jirtay, wax kuma heli jirin. Haddana waan kasoo goonay meeshan, hadda aan degannaa muddo 2 sano iyo xoogaa baan degannahay. Ilaahay wax naguma siinin, wax qaxooti waxna loo qaxooti ahaana loo sii ma jiraan, laakiin wuxuu Ilaahay nagu soo deeqay alxamdulillah waan helaynaa. Ilaahay na siinaa ma weyneyno, wuxuu Ilaahay diida waa leelaa, wuxuu Ilaahay xaggiisa laga waayna wax la helaay maahan. Asal hore salkeenna baadiyan buuraha kabaan ka imaanay, dhoobeydan shabeellada hoosaan deganin. Adiga dad oo haddana beeraley wax ku nool baan ahayn, qallaasihii dhibkii wuxuu abatay, abaarihii abatay, beerihii waxba laga keeni waa, waan kasoo qaxnay halkaanaan soo degnay.
laamiga qarkiis meelahan deganeen muddo laba sano iyo xogaha haddana meesha waan kasoo guurnay haddana isla kaamka geeska dambe haddana kasoo degnay meeshan hadda aan fadhina laba sano iyo xogaha hadda joognaa alxamdulilah ilaahay mahadiisa wuxuu ilaahay nasiin waan ku helayna wax ilaahay xaggiis lagu waayan wax la helaayo maaha bisha rabadaan ayaa waxaa muuqata deeq bin aadannimo oo ay qoysaska danta yar ama dadka baahiyaha gaarka qabo iyo caruurta agoonta ah waxaa taageero u fidiyey hay-adda Hormuud Foundation sida uu sharaxayo madaxa hay-addaasi Cabdullaahi Nuur Cismaan bisha ramadaan waxaan leenahay barnaamij la yiraahdo Ramadaan Campaign kaas oo anagu talagalnay in macnaha aan kaalmo ku gaarsiino inta nugul ee bulshadeenna ka tirsan hadba intii ay duruufta saamaxdo dadka culayska haysto ama duruufaysan ee ku nool dalka Soomaaliya gaar ahaan gobollada aan ka howlgalno aad iyo aad ayay u badan yihiin runtii mana ahan baahi annaga keliya aan dabooli karno qoysaskan ayaa awoodin in ay soo iibsadaan cunno bisha Rabadaan misna aan haysan wax ay ku afuraan sida ay sheegayso Xabiibo Gaawo Xasan oo degan kaamka runta deegaanka Weedo ee duleedka Muqdisho dayn Allah qis waxaan anaga ka helna ma ogeyn wax banaadan gargaar aan soo gaaro malah waxaan ku asleena dawladda in aalanka ay hay'adankan in degdeg naga soo gaaraan maya oo tol daruur ma haysano macna marmar qaarkeeda macna Ilaahay qafur rahiin aan dhaqo haasa shaqo iska bahay odogaata wax iska jirnaa ninka u jeedaysan iyo ana i booda la ayaa oo dhabarka dhaqo baan iska eeday waxa Ilaahay i soo dhiib briskas dan wayna gaxbada ana iyo yaro baan waxaan iska afurnaa bis sahur iyo afur mar la iska sina halkii bariis adin halin ma sha Allah hala ugu dambeys oo aan afur Ilaahay in igu ogyay oo nad gaajo degdeg ay nahayso ilmaha saasad waxaan wadaa tin mas'uul aan tahay in daaqoon ka banaa ko tahsi karko saan ku raynaga yeelo fadaaisha ay leedahay qofka afuriya qof aan awoodin ee danta yar bisha barakeysan ee Rabadaan waxa su'aashaasi hor dhigay Sheikh Cabdixaye Sheikh Aadan oo ku jawaabay sida tan qofkii qof afuriya ajirkiisu oo kale ayaa la seenaya asagoo oo kiila afuriyay aan waxba laga gooyneynin oo siisa kaami loo seenayo marka dadka soo barakacay waa dad u baahan runtii in la gacan qabto waa dad dhuruf ay hayso meesha ay deganaayeen iyo noloshii ay si u maareysan jireen hadii ay ka soo tageen oo ay imaadeen meel kale oo ay meesha ay yaqaaneen aan ahayn isbedelkaas nololeed yani dhibaato wuxuu keenaya kaasina waxa uu ahaa Sheikh Cabdixaye Sheikh Aadan oo ka mid ah culimada diinka Soomaaliyeed ee waxa uu qayb ka yahay warbixinta uu noo diyaariyay wariyahayaga Jaamac Maxamed Saalax warbixintaas oo dhameystiran waxaad ku maqli doontaan dhageystayaal wararkeena soo socda sidoo kale iyadoo muuqaalo iyo sawirro wadata waxa aad ka heli kartaan bogga aan internetka ku leenahay radioshabeela.com wareega sideed dhamaadka tartan aqooneedka shabakada warbaahinta Shabeelle ayaa caawa la gudageli doonaa iyadoo tartan adag uu caawa dhaxmari doono degmooyinka Howlwadaag iyo deegaanka Bargaan oo hoostaga gobolka Galguduud wariyahayaga Cabdullaahi Cismaan Cadaani oo inta badan isagu ku taxaluqa wararkaasi tartanka ayaa warbixinta noo diyaariyay tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan oo si habsami leh uga socda xarunta dhexe ee shabakada warbaahinta Shabeelle ayaa waxaa caawa si rasmi ah u bilaabanaya wareega sideed dhamaadka ee tartanka ilaa iyo sideed degmo ayaa isugu soo haray wareegan kuwaas oo kala ah Howlwadaag, Kaxda, Dharkiinle, Xamar Jajab, Xamar Weyne, Cabdicasiir, Shibis iyo deegaanka Bargaan oo ka tirsan gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya degmooyinkan ayaa muujiyey karti dadaal dheeraad ah oo u sahlay inay u soo gudbaan wareega labaad ee tartanka bisha Ramadaan sidoo kale degmooyinkan sideed ah ayaa isugu beegmi doona Howlwadaag iyo Bargaan Kaxda iyo Shibis Dharkiinle iyo Cabdicasiir Xamar Weyne iyo Xamar Jajab kulanka ugu horeeya caawa ayaa waxaa isaga hor imaan doona Howlwadaag iyo deegaanka Bargaan oo kasoo kala baxay gruubyada A iyo C ee tartanka cidda badisa degmada Howlwadaag iyo deegaanka Bargaan ayaa waxaa iska sii xaadirin doonta wareega farnamaadka ee tartan qoneedka Shabeelle waxaa sanadkan tartanka abaalmarin ku bixinaya shirkadaha ganacsiga Beko iyo Coca-Cola.
halka wararkaasi doornimo dhageystayaal aad kala socotaan waa idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho. Warbaahinta dowladda Suuriya waxa ay baahisay in Israa'iil ay duqeymo dhinaca cirka ku bartilmaameedsatay saldhig military oo ku yaala dalkaasi Suuriya, halkaasina uu ku dhintay hal askari. Israa'iil waxa ay sheegtay dhankeeda in weerarkaasi uu ahaa mid aargudasho ah kadib markii diyaaradaheeda dagaal